sheeko la yaab leh. Maxayad mahmahad inay nintunka joogo maxaa aragtay ku laaban. Ninkii reexa markaana muxuu ku mahmahay imrigaaga u raaga gil dhalaayo waa ku tusaa. Waa sheeko la yaab leh oo ka dhacday waddanka Australia. Gabadh baa intay soo qaaday qori sida bakoorad oo kale ah. Oo yacni ah qoryahan la yidhaahdo hub dhaqameedka oo kale ama waran qori ah oo kale. Ayay ninkeedii lugta kaga jibisay baf. Waa daba sheekada ilaa dhammaadka la socda. Waayo waxaynu maqli jiray awal hore. Nin baa gabadh lugta ka jibiyey. Nin baa gabadh madaxa ka jibiyey. Nin baa gabadh gacanta ka jibiyey. Bal hadda gabadhaneeda. Wax iga yaabiyey weeye. Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Walaalaha ku xidhan channelkeenna Sankuukin Aqalchar. Intay habeenuu tahay habeen wanaagsan. Intay maalintu tahay maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kasta inuu joognaa Allah subxaana wa taalaa khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa ka bacdi dhammaanta waa mahadsan tihiin. Walaalayaalow maanta waxaan idiin hayaa sheeko cajiib leh oo iga yaabisay marka dhaqankeena Soomaaliyeed baaldhigto. Waayo intaynaan sheekada gelin horta hanataan idiin dulmaro waagii hore sii ahaan jireen dhaqankeennii hore ee axmaqnimada ku salaysnaa ee dumarku dhibaatada badan ku qabeen qaarkood ama intooda badaniba waxaa jiray baa layidhi rag ragga Soomaaliyeed ka mid ah waliba baadiyaha u badnaa. Waxa la yidhi markuu rabo inuu gabadhiisa waxa la yidhi wuxuu damci jiray inuu gabadha nabar ku dhufto gaar ahaan waliba inuu madaxa kaga dhufto baa la yidhi dakhro. Waxa la yidhi hadaba wuxuu samayn jiray waxa la yidhi wuu tegi jiray dadku wuxuu weydiin jiray qof yacni madaxa daweeya madaxa waxa la yidhi waa la guray lafaha kasoo guray marka la jibiyo daweeya inta uu degan yahay halkuu joogo ama laga heli karo. Waxa la yidhi waa la tilmaamaa wuu tagaa ninkii buu soo kaxaystaa dhakhtarka ahaa gurigiisuu keensaday habeenkii. Waxa la habeenkii markuu keeno ayuu waxa la yidhi subaxiina wuxuu soo qabtaa neef xoolaa baa la yidhi. Waxa la yidhi markuu neefkii halkan ku soo xiro ninkiina halkan u fadhiya dhakhtarka ahaa ayuu qori qaadaa baa la yidhi ama bud ama bakoorad kolba waxa la yidhi amada wuxuu doonay hubuu markaa haysto ee dee yacni qoriya aan dee xabad ahayn. Waxa la yidhi madax wuu kaga dhuftaa gabadhaa miskiinta. Waxa la yidhi markay dakhranto ayuu waxa la yidhi ninkii dhakhtarka halkan joogana ugu yeedhaa bis waa la jeexaa madaxa gabadhii iyadoon la suuxin iyadoon waxba lagu sameyn iyadoo waxaan ku nabarkii imika ku dhacu ku xusub yahay ayaa waxaan ku dhahdaa nabar kale loo sii raaciyaa la jeexa. Markaas waxaan la fiil laga soo guraa odaygii reer miyiga ahaa dhakhtarku sheeg ahaana waxaan ku madaxii wadwadaa halkii buu kaga tagaa. Haddaba waxay iga yaabisay sheeko ka dhacday waddanka Australia. Markaan sheekadan maanta akhriyay maskaxdaydu markiiba waxay xasuusatay khaladkii iyo dulmigii ka lagu sameyn jiray hableheenna ama hooyooyinkeen ama ayeeyooyinkeen. Sheekadan haddaba imkaan maanta idiin hayaa waxay ka dhacday waddanka Australia, gaar ahaan waxay ka dhacday gobolka la yidhaahdo Northern Territory caasimadiisa Darwin. Waxay ahayd wiikan gudihiisa waxaa jirtay gabadh iyo nin halkaa deganaa. Haddaba haddaan idin xasuusiyo waddankan waxaa jira dad asalkoodu waddankan iska leh oo la yidhaahdo Aboriginal looguna yimi yacni xushmad iyo ixtiraamna loogu hayo sababta waa dadka iyagu waddanka iska leha loogu yimi. Ingiriiska ugu yimi kabacdina dadkii kale Yurubiyaanka haba ugu yimi kabacdi Chiniiskii dadkii kale ugu yimi kabacdina dadkii kale ama waxaan ku carabi ha kasoo jeedan ama Afrika kasoo jeedan ee qoontiga hayo kulli iyo dad kaloo deegaan u yimi ba way ugu yimaadeen waddankan. Laakiin asal ahaan dadka waddanka iska lehi waa dadka Aboriginal kale dhexdo iyo dad kaloo iyagana maxaytooy iyaga ku dhowdhow. Adoo si kastoy noqotaba dadkaas waxay leeyihiin dhaqan. Dhaqankooda waxaa ka mid ah hub ay samaystaan iyagu ay qoryaha ka samaystaan. Hubka ay samaystaan laba nooc shayba u isticmaalaan. Mid waxa weeyaan way ku ugaarsadaan. Midna naftooda ayay kaga ilaaliyaan xawayaanka dilaaga ah. Dadkaas noloshoodu waxay ku tiirsan tahay ugaarsi. Ay ku tiirsadaan jirtay waagii hore ilaa haddana qaar ka mid ah ay ku tiirsan tahay baadiyaha iska degan. Aad bay yacni dhulka u jecel yihiin wadnaha yacni ma maqasho waxaas waxaa wadnuhu ka jecel yahay wadnaha ka jecel yihiin. Ugaarsiga waxaa jira badana way ka ugaarsadaan birigana way ka ugaarsadaan. Dhirta xawayaanka wax kasta oo Australia leedahayna aad bay run ahaantii u ixtiraamaan. Marka waxaa jira xataa kuwada magaalooyinka iska jooga inay waxyaabihii dhaqanka iska haystaan. Guryahooda ay u yaalaan yacni waxyaabihii ama muusiga lagu tuman jiray xilligaayo way ku samaystaan ilaa haddana ay ku samaystaan xafladahooda ama yacni ay ku ugaarsan jireen hubkoo kale ahaa waxyaaba saasoo kala badan. Marka waxaa jiray reer
daar wendegana nin iyo gabadh. Ninka iyo gabadhaasu waxaa dhacay wiigan gudihiisa habeen ka mid a 7 iyo barkii habeennimo markay ahayd ayay doodeen, way islaayeen. Markay islaayeen ayaa gabadhiiba waxay soo qaadatay hubkaa ka samaysan dhirta, ama iyagu de waran bay yidhaahdeen, laakiin waa waran wax qoriyo kala weeyaan. Kaasi soo qaadatay ninkii bay lugta markaa baf kaga siisay, kaga jebisay. Halkamaxaarka maxay nooga muuqata inay ka awood roonaatay ninka. Gabadhu waa 48 jir, ninkuna waa 69 jir. Kabacdi markay intaasu dhacday ay gabadhii ninkii ka jebisay lugtii, iyadu way ka baxday gurigii, way iskaga tagtay. Ninkii markaa poliiskiiba wacay, poliiskiiba gurigii yimi. Ninkii oo lugtii ka jaban oo halkii fadhiyay ugu yimaadeen, way qaadeen, cusbitaalkay geeyeen. Ilaa hadda waxaa lagu daweynayaa cusbitaalka la yiraahdo Royal Tarwin Hospital. Haddaba waxa cajiib leh oon ka yaabay, yacni gabadhaasu geesinimada intaa laga nin isku hortaagtay boqolaa. Waxay taasu ku tusaysaa inay adduunyadii isbedeshay. Marka ragow yaa, dumarku dumarkii hore la ogaa maahe, ha la isilaaliyo, murankana ha la iska yareeyo. Ya aad baan idin salaamiyay dhammaantiin. Sheekadaasoo aad iga yaabisay, waayo maskaxdu bini aadanku marmar markay wax dhacaan waxay kugu celinaysaa wax kaloo u dhowaan jiray. Markaa markiiba waxaan balhadaa gabadha miskiinada ahayd ee madaxa laga tumi jiray, dhakhtarka loo yeeli jiray, yacni waanan ku dilayaa, waxaanan ku daweynayaa lagu samayn jiray. Iyo bal haddaadu gabadhan xaaladooda hal eego. Inshaa allah intayna dib u kulmi doono waxaa idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.